waxa weeyaan munaasabadan munaasabad qaaliya waa shirkii ugu horeeyay ee lagu qabtay Somaliland ee ay qabteen dhakhaatiirta ku takhasusay daweynta tachabiyada marka sanadba sanad ka dambeeya dhalinyaro u dhalatay dalkeena ayaa cilmigii baranaysa soo noqonaysa isbitaalada dalka ka shaqeynaysa halkii barigii hore mid iyo laba unay ahaayeen maanta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa waxa weeye in dhakhaatiir badan cilmiga ay noo baratay taasina waxay yareynaysaa naafadii waxay caawinaysaa bogsigii dadkii lafuhu dhaawac uu ka soo gaaray marka waa shir iyo tababar isku jira waa warbixin kala qaadasho waana markii ugu horeysay ee hawsha la qabto oo ay inaga caawiyeen dhakhaatiirtii sanadaha badan oo imanaysay ee loo yaqaano Australian Doctors for Africa oo ka yimaada dalkooda Australia qalab bay inoo keenaan dad bay inoo tababaraan dad bay inoo daweeyaan iminkana waxay suuro geliyeen ama inaga caawiyeen ama ka soo qayb galeen shirkan lagu qabanayo Somaliland haddii aan intaas soo dhaqtaray aanay cilmiga barateen oo aanay cilmigaasu sida uu maanta u qurux baday u ballaarnay u socdo aan u socdeen dal waqti iskaga may lubiyeen oo inuma yimaadeen marka waxaan aad ugu dhiirinayaa ugu dhiirigelinayaa dhalinyaradeena baranaysa cilmiga caafimaadka in ay u yeeshaan fiiro gaar ah inay takhasusyada aad loogu baahan yahay inay ka qayb galaan oo uu ka mid yahay daweynta tachabiyada. sameeyay cycle balleegisa tablet bay hiic takriir dhameystiran waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka myfi internet center maamil kaga shubax xirmooyinka internetka iyo ku hadalka xidigaha liber hala fargeys oo hel 200 boqolkiiba oo ah internet abaalmarina oo dheerada